أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع صبتهاي مع السند بسم الله الرحمن الرحيم وقت وعيري وحسودي يا نصوكو قدوميها كلا شعبك iyo gudoomiyaha aqalka sare rais wasaaraha ku xigeenka iyo guud ahaan golaha xukuumadda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada gudoomiyaha gobolka banaadir gudoomiyaha maxkamadda sare xildhibaanada labada aqal taliyayaasha ciidamada qalabka sida madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada hogaamiyaasha ururada siyaasadda siyaasadeed ururada bulshada rayidka ah ay ugu horreeyaan culamaawdiinka ururada haweenka ururada dhallinyarada wakiilada meesha caalamka bahda saxaafadda iyo bambeyda marti sharafta kale waxaan ku salaamay salaanta islaanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan rabaa inaan kaga cudurdaaro waqtigii oo dib nooga dhacay waxay ahayd barnaamijkeenu inuu saa ka bilowdo waxaanan idinka mahadcelinayaa dulqaadkiinu ilaah baa mahadka leh mar walba noo suurtageliya noo fududeeya kulamada noocaan oo kale ah khaasatan kulankaan maantaan isugu nimid oo ah gabagabada wadatashiga qaranka uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ay qeyb ka ahaayeen dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda iyo gobolka banaadir sharaf bay tahay inaan kala soo qayb galo kulligii inaad ka soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo gabagabayn inaan ku soo xireenno wadatashii guud oo aan ku gaaraynay heshiis siyaasadeed oo doorasho wuxuuna noogu dhammaaday guul iyuu noogu dhammaaday waxaan leeyahay hambalyo waxaan u hambalyeenayaa ugu horreeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka banaadir waxaan leeyahay hambalyo mar kale waxaad mudan tihiin bogaadin waxaad mudan tihiin sharaf waxaad mudan tihiin ammaan shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay doodii adkayd aad soo gasheen saddexdii beri afartii beri aan soo dhaafnay oo ay maanta ugu dambaysay dulqaadkiinii farax badnaa iyo dadaalkiinii ay ugu dambaysay tanaasul inaad la timaadaan oo isu tanaasushaan si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay doorasho raali laga yahay doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadannay oo aan wada aqbalnay waxa weeye guul yahayd guul loo soo hoyatay annaga keliya ma aha waa guul soo hoyatay ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan rajadoodii iyo xamigoodii hor u qaaday maxaa yeelay waa inaan fahmnaa dadka soomaaliyeed waxay doonayaan deganaashay rabaan deganaashay doonayaan waxay doonayaan doorashay rabaan waana u diyaarsan yihiin marka runtii waa idinkaga mahadcelinayaa juhdi aad geliseen maanta ummadda soomaaliyeed aad ka farxisaan aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan mahad gaar ah aan u celiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka hogaankiis uu ku hogaamiyey sida uu u casumay dowladaha xubnaha ka ah dadaalkiisii farax badnaa
dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.